war ka soo baxay kooxda al-shabaab ayaa markii ugu horreysay looga hadlay lebiska haweenka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee muqdisho bayaanka al-shabaab ayaa u muuqday mid lagu diidanaa in gabdhaha ku sugan muqdisho loo diido xirashada indhoshareerka kooxda ayaa sheegtay inay si dhow ula socdaan cadaadis ay tilmaameen in ciidanka ammaanku ay ku hayaan dumarka soomaaliyeed al-shabaab oo dagaal adag kula jirta dowladda federaalk soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay ka falcelin doonto tallaabo walba oo liddig ku ah xerashada indhashareerka sida lagu xusay bayaanka ha ka soo baxay kooxda ilaa iyo hadda ma jirto amar ka soo baxay dowladda federaalka ama hay-adaha ammaanka kaasi oo lagu mamnuucay indhashareerka ay xirtaan dumarka marka laga soo tago warar lagu baahiyey baraha bulshada warkan ka soo yeeray ururka al-shabaab ayaa imaanaya iyadoo isbeddel xooggan laga dareemaya maalmihii ugu dambeeyey ammaanka guud ee magaalada muqdisho waxaana xusid mudan in goobaha ganacsi ee caasimadda sidoo kale lagu wada xiray kaamirooyinka qarsoon si, ka qar si looga hortago falalka lidiga kuwa ammaanka iyo weerarada mararka qaar ay caasimadda ku soo qaadaan kooxda al-shabaab ugu dambeyntii taliska booliiska soomaaliyeed oo warkooban ka, ka soo war so saaray arrintan ayaa beeniyey wararka la xiriira inay jiraan howlgallo ka dhannaa indhishareerka kaasi oo ka socda magaalada muqdisho inkastoo haweenka qaarkood ay barahooda bulshada kusoo qorayeen cabasho la xiriirtay in lagu amro inay indhashareerka iska qaadaan wejigooda markii ay doonayaan inay magaalada ku socdaalaan maxamuudsoo faysane shabeelle t v muqdisho